kulan ay maanta muqdisho ku yeesheen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ayaa waxa ay hambalyo u direen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya. Waxa ayna odayaasha dhaqanka kulanka ka qayb galay labada guddoon ee baarlamaanka soomaaliya kula dardaarmeen inay cadaalad ku shaqeeyaan. Sidoo kale waxgaradkan ayaa baaq u jeediyey xildhibaanada golaha shacabka inay soo doortaan madaxweyne dalka iyo dadka wax u qabto. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo sharaxaya ujeedka kulanka ay maanta muqdisho ku yeesheen. Waxaa kaloon mahad u celaynaa guddoonkii ogolaaday ee ku meelgaarka ahaa ee iidoon dalkan dagaal ka dhicin oon shicibkan lagu dhex dagaalamin u dhabar adeegay inay doorasho dhacdo isugana waa baxyay. Waa uga mahad celaynaa, jasaakumullaahi khayran aan leenahay. Halka hadda soo socdo waxaan leenahay talayay ku gafi dalkan walaax wax looga badbaadi kara. Waxaa ka jirta doorasho madaxweynaha naga dedejiya, waana ku mahadsan tihiin doorashada. Waxaan rabnaa madaxweynaha in la dedejiyo, ummaddan iidaa isalbaxa maalahayso, dowlad wanaagsan oo haqeeda ku maqan oon dhagxa dhigahayn oon meydka garabka ku qaadana lahayn. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed ceelow ku jiraa, ceelow ku jiraa, ceelkaas inaad ka soo saartaan oo kii ka soo saari lahaa oo xishoonaayo oo diintu xishood ka kareebayso oo islaamnimada lug ku leh oo ahluddiin ah oo farc ahluddiin ka soo jeeda oo islaamnimada lug ku leh oon wax islaameed rabin oon dhig islaameed rabin laakiin dalka badbaadadiisa u soo taagan inaad musharaxiinta uga xushaan. Cadaalad yaa la siin kafaday cadaalad. Dad badan ummadda oo dulmo ayaa jira, dad dowladdu walanka lahayn ayaa jira oo dowladdu ka mid waan dowladdu dad Soomaaliyeed oo waan dowladdu walanka lahayn ayaa jira. Xaquuqdii oo la siin kafadee may la siin kafadee, xuquuqda Soomaaliya la siin kafadee, dalkun difaaca siin kafadee, dalkun may siin kafadee. Jin ijaan ayaa hanrooro haya dilkii in la difaaco la fadee, Soomaaliya in la mideeyo la fadee. Soomaaliyana ma sheegay shacabka Soomaaliyeed ilaahay ka usoo qabiil ka baha. Qabiil walma taraaw, qabiil haddii wal taraaw soddon sina hahayni wal unka sheegnay ma leh. Dad badan oo wanaagsanaa musharaxiinta ku jiro, dad sharci islaamka yaqaanaa ku jiro, dad diinta yaqaanaa ku jiro. Waddankan haddaana sharciga islaamku wax looga maamulin oon lagu diisin oon lagu gardhibin oon la garabsanin waxba qoraal la qoray iyo dastuur sanad walba qabya iyo waxba keeni waa ilaahay uga cabsado. Odayaalkii aanahay cidna hadda u eximayno, waa mahadsan tihiin, waa idiin mahadcelinaynaa, waa idiin hambalyaynaynaa. Ilaahayna sidaa uga cabsado, dadka wanaagsana dadka u doorto. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guddoon wacan, madaxtinimo wacan, doorasho dambe wacan, ninkii mudan oo soo saartaan oo wacan. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.